tahay aadmi ku weyn arbay nolosha ku teeye ku nalooda adduunyada. bismillaahi raxmaan raxiim waana wanaagsan mal kasta iyo mal walba oo aad joogtaanba waana kaltuun oo idinku soo dhoweynaya ee qisooyinka aan idinsoo gudbin jiray ee qisooyinka qaar noocba qaar aha qaar ahaa qiiro qaar ahaa jacayl qaar ahaa mataqaanaayo dee qisooyinka inagu dhacay reality-ga dhabta ah ee inagu dhaca islamarkaana qisooyinka oo ay soo gudbiyaan bushaweynta ay ku xidhanay soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogaanba qof walba oo qisadiisi ay soo dirsado ama qisada ku dhacday ama taariikh nololeedkiisii wax ku dhacay waxaanu kala xushaan marba marka aan eego ama aan akhriyo sida aan mataqaanaa isla markaana ay qisadii cajabsa ama nasiraadu qisadan ayaa allay lahay aad dadka la qaybsan kartaa ama dadka ee wax u tari karta ama wacyigelinba u noqon karta isla markaana wax markaa ku soo socda qisooyin hore jacaylaad idinla qaybsaday runtii waxay la tahay inaa aad iyo aad uga hesheen qisooyin kaloo farabadan oo jacaylaana way soo socdaan ma qaar guuleystay mise qaar khasaaray intaba waxaan doonayaa inaan idinla qaybsado insha allah sa ahaatee maanta halkan waxaan ku hayaa qiso kale oo ay inan ii soo dirtay ku nool wadanka kenya magaalada nairobi inan taasoo la yidhaahdo nuura la magac baxday nuura ama hooyadeed ba u bixisay nuura waxa ay tiri qisadan waxay ku dhacday nuura waxay ahayd inan aad iyo aad u da'yar oo ku nool magaalada nairobi waxa ay nuura la nooleed faamiligeeda iyo ehelkeeda la nooleed waxayna ahayd sidaan idin sheegayba inaan aad iyo aad u daayir maalin maalmaha ka mida ayaa nuura waxa ay isbarteen inaan ka yimi waddanka uk magaalada bristol inankii iyo nuura ayaa sheeka dhex martay muddo yar ka bacdina waxa ay go-aan ku gaareen inay nuura iyo inankii ay dabatana isguursadaan nuura waxa ay tiri inankii waanu isguursanay aroos baanu dhigannay guri baanu degnay alaabna waanu dhigannay isla markaana waxaanu halkii ku wada nooleen aniga iyo inankii oonu nolol qaybsanaynay muddo 7 bilood ah waxa ay nuura tiri inankan wuxuu ahaa inan aad iyo aad iiga weyn da ahaan marka la eego da'da aan marka ay jirto lama laabkii markaa uu jiro qiso lama laab yahay waxay tiri nuuri isaga oo saasa haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanaa umanu sheegin markaa nuura noloshiisii iyo mataqaanaay meeshuu ka yimi iyo backgroundkiisii waxa ay markaa nuuri moodaysay inuu yahay de inaan markaa free oo inaan de madax bannaan oo isla markaana calafkeedii ah aad iyo aad ayay tiri waan ugu qanacsanaa aadna waan ugu faraxsanaa runtii intii uu ila joogay 7 bilood uu ila joogay la noolaana nolol aad iyo aad qurux badan oo macaan ayaan kula noolaa inaan astron baan ahaa bay tiri inaan mataqaanaaye diinta aad iyo aad ugu fiican baan ahaa bay tiri waxaan raadinayana mar walba ee aan tabanayo waxa inaan helo guur xalaal ah iyo nin idhaqda oo ii mataqaanaaye dee ihaysta runtii inankii sida u joogay 7 bilood markuu ila noolaa kabacdi wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa uk waxaana aan maqnaanayaa muddo 2 bilooda muddada 2 bilooda kabacdi ayaan ku soo noqonayaa wax dheer mana maqnaanayo waxay tiri waayahay baan ku odhi dee wuxuu maaha kolleyba waad soo noqonaysaa haddii alla idmo oo ilaahay isu keen qabto inaynu dibi saarano wuxuu igu yidhi inta aan maqanahay muddada 2 bilood ee yaree kooban aan maqanahay waxaan doonayaa inaad guriga xaraashid alaabta iibisid isla markaana guriga aan ku jirno aad iska fasaxdid adiguna aad saaxiibada iyo ama faamiliga inaad dib u noqotid la joogtid nuur waxay igu noqotay fajac iyo wax aad iyo aad loola yaabo waxaan ku idhi hadda 2 bilood kaliya maqnaanaysid maxaad ii leedahay guriga fasax alaabta iibi waxaasoo dhibaata ah maxayna gelinayay 2 bilood kabacdi qof soo noqonaya dee waxba uma maqnaanaya haddana dib baynu alaabta u iibinaynaa haddana dib baynu tacab ku gelaynaa marka waayo wuxuu igu yidhi biilka aan intaasoo dhan sii bixinayay iyo kharashka igu socda iyo dee kirada guriga iyo waxaasoo dhan ayaana rabin marka bix inaga fasax guriga alaabta iibi meeshana iskaga bax waxay tii nuuri sidaa maan yeelinin gurigu waan hayay alaabtiina waan hayay isaguna sidii buu ku tegay marka uu tegay u ambabaxay xagga iyo wadanka uk waxay tii nuuri wuxu uu yaraystay special islamarkiiba waxa yaraaday xidhiirkii annaga iyo isagana udhexeeyey telefoonkii uu qaatay islamarkaa markuu uk tegayna waxa tii lambarkiisii uu iga qariyay iimuu sheeganay wuxuu iga soo garaaci jiray aaladda facebooka ayuu iga soo garaaci jiray sometimes waa waxay tiri uu maqnaan jiray dhowr isho aanu online soo noqon jirin maalin maanta online soo noqda ayuu soo garaaci jiray marka waxaan ku idhi maalintii dambe maadaama oo mataqaanaa aad intan oo dhan maqan tahay wax biilana waxay tiri imuu soo diri jiray marmar iyo dhif mooyaane maan ka heli jirin wax biila
waxaan ku yiri maadaama aad intan oo dhan aad maqanta oo ku waayay telefoonka aad qaadatay ee lambarkaaga ay sii wuu ii diiday bay tiri lambarkayga wuxuu igu yihi lambar ma haysto laakiin halkan ayaa digala soo xili doonta waxay tiri maalintii dambe sidii markaan ku jiray silci markaan ku jiray bay tiri oo aan mataqaanay sidii halkii uga gargaracay ayaa maalintii dambe waxay tiri bilaadin baana waa codkiisan kari waayey waxaana aan soo ogaaday bay tiri inuu waddanka UK uu xaas iyo caruur ku leeyahay sida awgeed ayuu telefoonkiisa u qarnay sida awgeed ayuu xidhiirkiisa u yaraaday marka in dhaxaaskiisa iyo caruurtiisa uu dabcan la joogay that's why marka waxay tiri anigu waxaan markaa aan iska ahaa qof muddada ayay rakooban uu Nairobi joogay ama uu dee Nairobi hawlihiisa iyo wixiisa ka qabsanaya qof markaa lagu meel gaadhayo salaana oo markaa dabeetana lagu soo dhaafay oo kale ayaan ay dareensan tahay Nuuri dabcan waynu la wada dareensannahay waxay tiri Nuuri markaan ku idhi iso laba mid soo gal ama iso dir warqadaydii ama si fiican ii dhaqo oo si fiican ii hayso wuxuu igu yihi warqadaadi baad rabtaa waxaan ku yihi walaalow haddii aanad i dhaqanaynin haddii aanad si fiican i haysanaynin warqadaydii baan rabaa isug buu igu yihi waaye laba cisho ka bacdi buu igu soo noqday wuxuu igu yihi warqadaadi baan ku soo diray waan ku furay gurigaad ku jirtidna saddex cisho gudahood kaga bax alaabta ka gur meesha ka gur dee sidaa iyo nabadgelyo maasalaama waxay igu noqotay naxdin aad iyo aada weyn ma aan rabin bay tiraano saa u da'yar oo mataqaanaa inan yar oo mustaqbalkayga sugayay in mataqaanaa saa laygu ciyaaro waxay igu noqotay naxdin iyo fagariir bay igu noqotay marka waxay tiri sidii baan adigu ku samray waxaan nida ilaahay baa mataqaanaa saartay salaad baa iska tukaday gurigii sidii baan kaga baxay marka waxay tiri kabacdi baa lala hadlay wax lagu yiri inanta warqadeedii iyo meherkeedii dekee wuxuu yiri inanta warqad deedu waan usoo dirayaa laakiin meher ay ku leedahay ma jirto waayo markii lagu yeelina wuxuu yidhi dee lacagtii arooskii kaga baxday qarashkii lacagtii mataqaanaaye gurigi aan alaabta ku dhigay anaaba dulmana anaaba mataqaanaaye lacag fara badan iga baxday marka lacagtii meherkii ay yareweyn haw qaadato tan kale haddii wax aad iyo aad u fooxun oo aad iyo aad loola yaabay ayay igu noqotay dee ninku gabadh guursado dee lacagta qarashka arooska ka baxaysa iyo tan ku biilayo iyo wax walba de inuu babac dhigtay lawuu diyaar garoobo wuxuu yiri waan guursanayaaba inanta yarna isaga mas-uuliyadeeda qaaday calaa kula xaal hadal iyo dhammaantii Nuuri waxay tiri sidii baan ku samray meherkiina sidii baan ugaga samray sheekadana waxaan idinla qaybsanayaa inay hablo farabadan oo facayga ay ku dhici doonto ama ay ku soo socoto si ay uga foojignaadaan oo ay isaga baadhaan ragga ay noloshooda ama mustaqbalkooda ay doonayaan inay la qaybsadaan ninku ma yahay nin ku daacada ninku ma yahay nin mataqaanaay ku faramaran ninku ma yahay nin guurkan ku guursanaya ka daacada iyo noocan oo farabadan baa dee soo baxaya runtii hablaha yaryar ee mustaqbalkooda lagu ciyaarayana ragga waxaan leeyahay haddii aan mustaqbal dheer ka rabin haddii aanad gabadhan si daacada aanad u ahayn oo ilaahay kugu ogeyn mustaqbalkeeda ha kaga ciyaarin inanimadeeda ha kaga ciyaarin faamiligooda ha kasoo kaxaysanin nolosheeda meel dhexe ha ku luminin waa walaashaa oo kale waa inanta aad dalaysid oo kale waa hooyada oo kale marka waxaan leeyahay ka foojignaada aad ku ciyaaraysaan waa iyo tanaad haysatid aad dilashanaysid xaaskaagii ah iyo tanaad beenta usoo sheegaysid ku ciyaarisid inanta yaraad nolosheedii soo khasaarinaysid dee labaduba waa isku midkii baan leeyahay hablahana waxaan leeyahay ka foojignaada iska baadha iska baadha iska baadha Nuuri waxa ay inaga codsatay dhammaantiinba inta fiidiyogan daawan doonta inta nala sheer garayn doonta intuba inay usoo ducayso Nuura oo aynu ugu ducayno Nuura in Ilaahay siiyo kii ay ku nasan lahayd in Ilaahay siiyo mid khayr qaba waanu wada ducaynayna dhammaanteen oo iskuwada duban waanu ducaynayna Nuura waxaanu leenahay ilaahay ha ku siiyo kii aad ku nasanaysay ilaahay ha ku siiyo kii aad mataqaanay ku nafsi baxaysay ama soomaalisay tiraahdo nafsi baxaagi waan kuwada salaamaynaa dhammaantii iskuwada duwana kuwada salaamaynaa dee khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba inta aan sheekadan sheeko lamida idinla qaybsan doono dee waxaan idinkaga tegayaa sida iyo macasalaama waxaa jira dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo sheekooyin qisooyin fara badan caynkan oo kale ii soo dirtay oo doonaysa inaan mataqaanay la qaybsado ugu yaraan waxaan hayaa imika shan qiso oo mataqaanaa aad iyo aad u fiican oo dhalinyaro
dunida ku baxsanay soo dirtay inama yahab laba isugu jiraba marka runtii waxaan leeyahay idin maan ilaawin waan hayaa qisadiini laakiin waqti baan u waayay aan idin ku soo gudbiyo insha Allah waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan waqti idin helo oo aan sheekadiini ama qisooyinkiini idin ku dhacay baan idin soo gudbiyo waxayna noqon doontaa fiicignaan qof walba qisada ku dhacday laga yaabo qof kale inay ku soo socotay ku dhacayso marka insha Allah wacyigelin weyn oo noqon doonta fiicignaan weyn oo noqon doonta ta inaynu taariikhda qaybsanana weyn oo noqon doonta insha Allah dhammaantiinba aad baan idin salaamayo waanoo ka tuunoo xidkiga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.